dhawaad 420 qof ilaa 450 qof ayay dhalinyaradani iskood istiray maalin kasta si xidhiidh halkan afturkooga ugu qaybiyaan. Saaxiibka bulshada MMTV ayaa ku soo booqday xarunta ay ku qaybiyaan afurka. Waxay sheegeen dhalinyaradani inay afurkan iska kaashadeen iyaga iyo sidoo kale xubno ka mid ah ganacsatada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Hawdal lagu jira maalintii 8-aad ee bisha barakeysan ee Rabada. In Xamse waxa uu ka mid yahay in xubnaha ugu sarreeya ururkan dhalinyaradan iyagu iskood istiray. In Xamse ku soo dhawo MMTV wadaynigo howlihiina khayriga wata bal hada adigoo sharaxaad naga siinaya sida aad ku bilowdeen afurtan iyo tirada aad siisaan inta ay gaarayso. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد ان ارتاد ياد بان قمه نغي تي في جيم تي في كار هان ادي صحف عشقي ومانتا نوصل بغضي قوبتن ان هوش خيري قاك ودنو ان هوش نوحا نوصل بلوني رمضان تي هوري ونكو بلوني لا تضغط نقف ان مانتا رمضان تي لبات سنة كي لبدا كن يوكو يلا تكاي تهي ترادت كان افرسينا وحي مارسا بقل يلا بات نقف معاني والبوي سي كورا رايو دكو ترادن كبادن بي نوي مادون الله افورا marka waxaan jecelaysanay inaan dee bulshada balaadheed cidii wax ku taraysa khayrka kala qayb qaadanaysa in naga la qayb qaadato sidii rasuulkeena sheegay calaamada salaamay qofka afuriya qof sooman wuxuu la mid yahay qofkii soomaana ajirkiisii isagoo naaqusay marka muxsiniinta soomaaliyeed waxaan leenahay ka soo qayb qaata annaga iska isku dirnay oo cidna dirtay oo dawlad ama shirkad ama shacab cidna ma jirto annagu ma isni dadkiina tabaaleysan ee bil afurka ee walaalihiina wax ka qayb qaata oo afuriya in xamse maxay inuu kalifay afturkan inaad siisaan dadka tirada intaas ay leegtaa wallahi waxaan ugu kalifay saxafay in kulay baahida jirta awgeed markaanu markii koobaad aanu ku jawaabnay inta aanu iska yeesnay maxaad ku soo kordhin kartaan bulshada iyo magaaladiina ayaanu waxaanu sameeynay inaan sadexda qof ku bilowno kadib oo isii korodhay culayska iyo awoodeed baan la shacalaysanay muddo la wadaagno marka waa fikir nagu dhashay dadkeena jilicsan dadkeena baahan dadkeena waxba haysan inaanu afur siino bisha barakeysan ee ramadaan maadaama duruufo dhaqaale iska jiraan oo dadku aanay wax badan afurka wada helin cid kaloo magaalada inuu afur lagu sameeyo meel gehli aanay jirin marka saasaanu ayaanu ku dhiirigelinay inaanu ka qayb qaadano oo aanu ummadayda wax ku soo kordhino ma aha inaad sugto cid wax ku siisa waa inaad adigu yacni dadkaaga waxaad tari karto aad tartaa si iskaa yaa isku dirtaa dakhliga ku baxa afurkaasi ma inigu unba xamso u bixiya mise waxa jira dad magaalada Boorama iniga la qayb qaata khayrigaas kulli toole dakhligan dhalinyarada isku abaabushay ayaa kala badh bixiya kala badhna waxaanu ka soo qaadnay ganacsada magaalada oo qaar noogu deeqay timir na siiyay qaar sharaab na siiyay iyo qolo kale noogu deeqday maxaa la yiraahdaa sankor marka kulli qofba waxba na siiyay laakiin xadigii aan ugu talagalnay waxay laga yaabaa inaan ina gaarsiin 15 Ramadaan maadaama culayska dadka noo yimi uu aad u fara badan yahay intaan ku talagalnay waxaan ku beeskareynay 7-aadkii Ramadaan tii hore aan siin jirnoo kale marka doorkan waxaa noo yimi culays fara badan oo dumar iyo aanan awl hore Ramadaan tii hore ku jirin baa yimi oo afurta turka imaada marka waxaan rajaynayaa in laga qaato oo bulshada Soomaaliyeed khayrka jecel ay ka qayb qaadataan insha Allah goobtan ayaa noqonaysa goobtii koobaad ee laga hirgeliyay magaalada Boorama isla markaasina tiray inta leeg oo bulshada lagu siiyo afurkooda maalinlaha saxafi cishqi MMTV magaalada Boorama ee xarunta gobolka Hawdal.